Assalaamu calaykum kusoo dhawaada channelkayga maanta waxaan noo wadaa soup. Meeshan waxaa yaalo 2 xabo bataati, 3 xabo karooto, xabad basal, 2 xabo toon, kabsar caleen iyo 3daas xawaaji barbarooni, filfil iyo huruud iyo digirtaas ku darsanayna cadaska 3daas iyo waxa kaloo raaco yaanyo shiidan raacdo insha Allah. Soup-kaan rabnaa maanta inaan kasoo tuurano insha Allah 10 daqiiqo aan soup kusoo tuuranayna insha Allah. Marka waxaan sameynaynaa digirtaas aad ay u fiican tahay xataa waa laga sameysan karaa rooti waa lagu cuni karaa. Marka waxaan rabnaa waxa dhan inay waxay noqdaan maxaa la dhahay wax caafimaad ah. soup caloosha u fiican yahay ogtihiin. Waxaan ku sameysanaynaa saliid oo qumbaha basashan waxoogaa soo shiilanaynaa. Basasha markaan soo shiilano aan ku shubano waxaan sameynaynaa maxaa la dhahay wax yar inay waxaan dhadhan noo yeelato. Yani hada waxna waa sameyn kartaa waa isku shubi kartaa biyo waa ku karin kartaa asagana laakiin xoogaa basash wax yar hadii oo dabka lagu qalajiyo basasha qudaarta dhan aan ku soo wada shubay macal cadaskii aan ku shubay. Waxaan ku darsanaynaa xawaashiyadii 3 xawaash oo kala nooca oo filfishi iyo barbarooni shiidan iyo huruudi toon iyo kabsar bas halaas ku shubaynaa. Marka waxaan sameynaynaa biyo u soo karkarinaynaa biyo karkarsan aan korka ugu shubaynaa si ay iskugu bislaato tartiibkeed iskaga bislaato. Marka filfishi aan ku daraya hadda filfishi oo ku daray barbarooni shiidan aan ku soo daraya. Marka biyaha u karkarsanaa biyaan ku shubi doona dabka waa u daynaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo ku karee bataati macaanka waa jilicsan yahay dhaqsiyo karaa cadaskana sidoo kale asagana dhaqsiyo karaa. Karootada xoogo adag meesha waxa ku jiro karootada waxa ku jira dhan waxa ka adag karootada wax yar cusbo ku darsanaynaa. Marka soup-ka ciyaalka oo kale u fiican yahay dadka waaweyn qofka xanuunsan xataa yani wuxuu u fiican yahay Soomaha inuu wax jilicsan u cuno. Marka yaanyada shiidan aan ku soo darsanaynaa oo diyaarsan hadaad yaanyada fresh ka waa ku darsan kartaa marka fresh ma haynan tan haystaa tan wax yar ku darsanaya yaanyada shiidan waa diyaarsan. Yaanyada shiidan xoogaa ku shubaa hadaad rabin waa iska dhaafi kartaa yaanyada qasab ma ahan ku dartid wax yar waxaan sameynayaa dabka xoogaa yar aan ku qalajiyay biyo kulul aan ku shubaya. Markaan biyaha kulul ku shubo markaan ku shubo u dhaafaya xoogaa daboolkeedan dab ku siina digsiga adiga wax yar kadib 10 daqiiqo kadib waa diyaar iska karkaraya biyo karkarsan aan ku shubay hor u ka karkaraya. Marka waqti badan uma baahno diyaarna waaye waana caafimaad calooshaada waxaan ku dhahay tada mar walba aad bariis baasto wax culus la gelisid ma fiicno marka xoogaa waa laga bedesho waa laga wareegsadaa. Soup-kan ciyaalka uu fiican yahay hadii ay cunayaan ciyaalka qaar soup ma yeelayaan. Marka waa bislaaday diyaar waaye waxaan sameynayaa gacankaas aan soo qaadanaa mashiinka gacantaan soo qaadanaa waa soo shiido waa kana wax badan uu noqday bas wax weelka weyn yahay hadii waxa cuni kartaa dhowr qof oo cuni kartaa waa badan yahay waana diyaar maasha Allah. Marka waaba cunto fudud waa dhigi karaa waa caafimaad kan kari hal mar waa laga wareegsadaa marka waxa la shiilo badan oo caafimaadka lahayn. Waxaan sameynayaa waa kana hadda diyaar waaye cunow ka rabo bis waaye. Dadka oo iscaateynaya xataa waxa u fiican inay isticmaalaan maadaama ay iscaateynayaan hadda wax lagu cayil meeshan kuma jiro waa idin salaamaya asxaabteyda qaaliga. Assalaamu calaykum.